oo suud waa baby naga saacan ku suudaa baby waa dhahay ah ma sha Allah wala meeshan quruxda badan adan kugu tala galay marka waa ogtahay inuu guurkeena soo dhaw yahay cidii waa wada sheegtaa umulana ha baby oo sheegay dhamaan hotel weyn kharashigaaga baxay ilaa bad agteedu ku yaalo ha marka saas wada adan inaa ku soo baraajacnaa maanta inaa raacdi duwa may baby ana ina jacal walaalkay ku soo baray ha walaalka insha Allah isbarneena adan si fiican isku dhex galeena marka xaaladaha kale dhamaan walaal fiican yahay ha insha Allah marka waa si yar dahay hoolo badan ah qabiiga dhafarkan ina soo gabagabey waa 4 sano wada socanay saas u ogow hoosh marka ina dhinacaaga iga adkaysi daa rajena hay bibay insha Allah abo miko oo walaalna baran ku sameeyara waahe waana waalanyee adoo odo karkarkaan iga celiya diyaar waaye intoo jooga igi liska ma celi karkaas hoos ka walaalyee hallo baby awhe ma qasa ugu suu hoola qabi iga soo dhaqsaadi waxa mal imir way soo dhaqso dhas tuturu baby wa ku jeeda wallahi maanta waa shadantay laakiin ninkaan yaa awdeed ee walaalkay la soo maahan ha ma sha Allah aniga waa u sheegtay ninkaan walaalka ina aniga ahay midka oo midka u tuugrid iyo has barankii leeb ahayde barankii ah what the fuck Naara baragubad ima baranka ugu sameeyne ham xaya kala baranka ku sameeyla adma xajiga baranka miyag dadanka sheegay smey kamya dadanka anima dadan u sheegay war dadana taani wala taani dulka u gulna wala dulka anima ya dulka gulna kan ina dila geet saara ma sheegtaa ma habay istaqbal ala istaqbal wala wallahi billahi ima taqaniine ala biri mardan waxa aad ku soo celinaysaa sibka yaa anagi bad iska leena ma anaga no botinis adoo iska leena no botinis warniya muslimi ina aan xamra ina in dilaartii gubertan faraha ka qaadanay faraha ka qaadaga haddiina soora lagu cunaa ina waxa rawa oo habeen kasta baasto ku xashisay adiga fiir ninka laadan laadaa mardan bad ku soo celinaysaa sibka yaa iska celinno ninka iska celin walaalkay maxaa raadi anima igaade ali waxay ugu wacday dad badan shaqay ugu jiray aan kasoo tagay hoola baa ugu furfurnay ee baby ana arna araba ina kala la soo maahan waa arintaan oo ay waa arintay iga hadlay ee baby ani horta ina waalid ku soo barato ogta soo maahan hay way soo bartay ee waxa rabina aan as guursan oo guurkan soo dadajin guur ah adi guur walaal baa tala walaal aniga hata calo shaxno walaalay ani maqaan gaarin waxa ayan tan ku soo wada waxa way sheeg baraankii had niyadaada ka saar calo shax baa ugu qaadi waxa way dad nin banaa kas kala ahay inta qarxay balaay aan ku dhimanay foodi iga dhaaf walaal 3 sano 3 sano 3 sano 3 sano dambi dhaaf allah iga dhigo ayaan dhaxdan dhar ciidan kuugu soo maahan diinan ku leey ha baby deentaas taqo bedel marka dhibaato arkin walaalay aniga hata calo shax di rogmoso qalbiga iga saar foodo ka bixay jeeg foodi iga dhaaf aniga waxa waan shaqeystaa ahay ma jecli hooyada ina qaan gaahta ma ugu iga dhaaf foodo walaalay aniga lacagta aan kugu leey hataa kuugu soo xilnaa sadaqo bedel waxa waa dimir ku tareeso aniga qalbiga iga saar aniga waxa waa waxa sidaa gabadha sulaasha ka farxi hal marka qosli si qosol leega eed dad kale ma siis markaan i siinays lacagta ciidda ugu Soomaan ma dad kale ma u sii taqis markaan i siinays sadaqa ma sadaqa Allah iga dhigo dharka ciidda hata waxa waa dhor waxaan kugu sheegaa waxa sadaqa Allah igu bidaa sadaxsan ma igu sadaqays laakiin sadaxsan aan socon hata dambi dhaaf Allah iga dhigo ma aniga dibkaaga dhibaatada marro walaali caloosha irugmada wajiga ay horimid subax walba saa isoo dooyaysay walaali ani adiga aan kala maano assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Oh no.